بسم الله الرحمن الرحيم هلكا waxaan maanta joognaa baarlamaanka oo la ansixinayay dadweynaha ee maanta la ansixinayay marka ugu horeysa waxa uu mahadnaqaynaa Ilaahay Cabsa Wajalla ee nagu simay noo gartay inaan hawshan qabano marka labaadna waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay madaxweynaha xilka aad noqoto waan kaaga mahadnaqaynaa marka saddexaad waxaan mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo aqlabiyad aad horo loo arag nagu ansixiyay waxaan leenahay idinkana waa idin mahadnaqaynaa sida aan noogu sharafteen ee aan noogu kalsoonaateen ayaanu shaqada qaranka u qaban doonaa iyadoo aan waafajin doono xeerarka dalka u yaalla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa tahay daawada iyo taas waxay leedahay Rooda Axmed Yaasiin oo ka mid ah xubnaha guddida gobol insaanka daawada aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasta oo aad naga daawanaysaan